waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxaynu maalintii afraad gudagelaynaa tartankeenii kaabe ee bisha rabadaan labada iskuul ee maanta tartan ku dhex maraya waxa weeyaan dugsiga east africa school iyo horn of africa school labadaa iskuul buu tartan ku dhex mari doonaa insha allah bidaa kariim tartanka waxay noo soo qabanqaabiyey oo iskuulkan soo dabariday ururka horumarinta arrimaha bulshada ee hage waxaa kala qayb qaatay oo mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba tv ga aerial oo si toosa habeen kasta tobanka iyo barka fiidnimo u baahiya tartankan si toosa waxaan si toosa ugu soo dhaweynayaa maamulaha ama maamula ku-xigeenka aan idhaahda dugsiga geeska east africa maamula injineer asma jaamac xasan ujeedada iyo tartankan maanta dhex mari doona labada iskuul ee iskuulka east africa iyo geeska africa labadan iskuul horta haddaan dimbaro waa laba iskuul oo walaalaa waa laba iskuul oo runtii ka wada tirsan isku dallad dalladda masna ay wada maamusho hoos taga labaduba marka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta la tartanno garabkayga midig walaaladayo tartan saaxiibtinimo aad baan ugu faraxsannahay guusha aan guulaysana hadday iyagu guulaystaan waan wada leenahay haddaan annaga guulaysanana waynala leeyihin marka waa midaan isugu hambalyeelayno waa midaan isku faraxsannahay maalin walba iskuulkii iskuulladii tartami jiray halka waxay ka odhan jireen iskubahbaanaha iyo isku xaafad runtii maanta ayuu dhacayaa tartan iskubaha oo isku xaafada waana xaqiiqdii marka waa laba dugsiyo runtii mataana ah kolley kii badiyana waa u hambalyeynaynaa kii badiyaba waa kii kale dhammaan dhallinyarta iyo dugsiyada ka qayb gelaysana runtii waan u mahad celinaynaa waa wax u dana ardayda waa kadis waxa weeyaan waa tartan waa aqoon isweydaarsi sababtoo aydkii bay gelayaan wax badan bay runtii ka faa'iidayaan wax fara badan ayay ka faa'iidayaan marka runtii aad baan idinku hambalyeyn lahaa hambalyaan leeyahay ciddii guulaysata waan u hambalyeynaynaa labadiiba dee guul waanu filanaynaa kii guulaysta waxaan leenahay hambalyaan leenahay iskuul kastaa kalsoonidii uu ku yimi haddii uu badiyana ha loogu hambalyeeyo haddii laga badiyana ha ku hambalyeeyo waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi nasiibka ayaan qabanaya labada dugsi ka ku horeynaya weydiinta marka nambarka waxaa qaatay dugsiga geeska africa ayaa ku horeynaya su-aal waxaa shaashadda ka soo baxay afar iyo toban tiro tiro ka mida ayaad ka dooranaysaan tirooyinka halkaa ka soo baxa kadib waa lagu furayaa su-aasha kaaga soo baxda ayaad ka jawaabaysaa su-aasha kaaga soo baxda ayaad ka jawaabaysaa bismillah waxaynu ku bilaabannaa dugsiga geeska africa nambar ha qabsadaan nambar ha doortaan nambarka koowaad ha loo furo su-aashu waxay leedahay aayaduhu suuratu munaafiqiin aayadaheedu waxay dhan yihiin suuratu munaafiqiin aayadaheedu waxay dhan yihiin ee 18 aayadood b 11 aayadood c 12 aayadood d 10 aayadood asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat magacaygu waa cabdiqani axmed maxamed oo ka socda gruubkan geeska africa haddaan doorto su-aasha waa b b waa sax weydiinta warcelinteedu way saxeen tartamayaasha ka socda geeska africa waxaan uga gudbayaa inay lambar doortaan dugsiga bariga africa lambaraanta shaashadda ka muuqda for lambar afar ha loo dooro ha loo furo lambar afar su-aasha uga soo baxday waa su-aal af soomaaliya waxaanay leedahay lidka ereyga aftahan waa lidka ereyga aftahan waa ee afyaqaan b agnaan c hadalyaqaan d codkar weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugaya dugsiga bariga africa tartamayaasha ka socda waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo waanu kugu socdaa
بسم الله مجاي وسين فرحة مرة تنسو عشت وابت يدش كنت إن شاء الله وحنا قنت أنت أجنان أو دي ده دي دي أو أجنان بي هلا فربي بي ويسكوجي هلا كلا سارو وصح ويدين تاور علين تيدو ويسحين ترتمياش تدك كصعدة بريغ أفريقا لبرتو وحوجسوا بحي خليفة صدحات أفر تقولوا فاوراشدين وا خليفة صدحات أفر تقولوا فاوراشدين وا أبو بكر الصديق ب إسماعيل بن عفان س علي بن أبي طالب د عمر بن الخطاب بسم الله بسم الله معاي وخبر حسن بركة سعد الدوسي قام صدح جيس كافريكا توب تعدل شكو ديو أبيدا واسح ويدين تاور عينتي تكسيقا باريق أفريكا هنا دورتان نمبر تشاشدة كسوة بحية ميت كميدا نمبر سيقس أما نمبر كالليحان الله فرو نمبر كالليحان الله فرو أريقا قريو أفين قريسي هانوا A household, B house, C horses, D houses. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm going to go to Africa. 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 D house. D hello, bro. D. واسح ويدين تاور علين تيدو وانا ياسي بين زوكسي غباريق افريكا تروينكا كصوبة حياة شاشدة متكمدين دورتان زوكسي غيسك افريكا يالغسو غي نمبر كشانات ويدين تاور صوبة حياة وحي الليلة هاي القاعد قاعد المشركين في غزوة بدر قاعد المشركين في غزوة بدر ابو لؤلؤ ب أبو صفيان س صفوان بن أمية د أبو جهل ويدين تاور علين تيدا واحد لقسو قيا ترتمياشا تكسيقا قيس كافريكا بسم الله ما قاعد وسور أحمد سعيد وقصو عطا إن إسكول كقيس كافريكا أدان إن سواشا جوابتا إسكول دا هو دي دي الله فور واسح ويدين تاور علين تيدا واسح ويدين تاور علين تيدا نمبر اي نمبر كسجيدا نمبر اي الاخرى سورة الضحى تردى آياته دواء سورة الضحى تردى آياته دواء اي صدح طبعا آيالات بي طبعا آيالات سي كوبية طبعا آيالات دي صغار آيالات ويدين تاور عين تيدا واحد لغا سوغايا توكسيغا باريغا افريكا السلام عليكم ورحمة الله مقعي وعفتاج انا وكسر يسوغ غيست افريكا نسو هاشا تقدر عن خلاص انا وستحتونا حرف كدور حرف ايه ايه الله فروا غلط وقالت ويقف في سياسة تكسيقا باريق أفريكا وحن كسوغا يا تكسيقا قيسك أفريكا نمبران تشاشة تكسو بيح الدولة نمبر طبان هلافورا نمبر طبان هلافورا وحي ليه ده هاي سياسة قالب كاللو أدي يكسدو تي هادا يحوك الدبايشة وا قالب كاللو أدي يكسدو تي هادا يحوك الدبايشة وا كيش هوا تجيها B kisha wadhihadka C kisha wadka D midnaba waydiinta warciinteeda waxa laga sugayaa tartamayaasha dugsiga geeska afrika kuma rahmatullahi wa barakatuh magacaygu abdul qanaax ibn xamad ka socda geeska afrika su'aasha hadaan isku dayo jawaabteeda waa sida waa sax waydiinta warciinteeda nambar 3 allah furo نمبر 3 سياش waxay leedahay qalabka lagu cabbiro xawaaraha dabeysha waxa la yiraahdaa qalabka lagu cabbiro xawaaraha dabeysha waxa la yiraahdaa ee tabeel keenay b
B طبيل عبيرة C طبيل B D طبيل كعية. بسم الله مقعي وسين فارح عامرة تنسكوت ديو جواب سواش إن شاء الله وحين قندون دا بي أو أهدب العبرة بي فاقرد ويدين تاور علمتي سواش هو سؤال حساب وحي اللي يضي قاعدة دا لغو هيرا قصي قاعدة دا لغو هيرا قصي قص waxay la mid tahay horjeede oo loo qaybiyo shaka cos waxay la mid tahay b weeyaane b cos waxay la mid tahay deris loo qaybiyo shaka c cos waxay la mid tahay deris loo qaybiyo horjeede d cos waxay la mid tahay horjeede loo qaybiyo deris weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa dugsiga geeska afrika bismillaah magacaygu waa khaadar xasan bare ka socda dugsiga hoose dhexe ee geeska afrika jawaabta hadda isku dayo waa biida waa sax weydiinta warcelinteedu lambaranta shaashadda ka soo baxaya 12 su-aashu waxay leedahay khaliifkii labaad ee 4 khulafaa raashidiin wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee 4 khulafaa raashidiin waxa uu ahaa cali bin abi aalib B عثمان بن عفان C أبو بكر الصديق D عمر بن الخطاب ويدين تاور عينته إذا واحد لقى سوقية تكسيقا بريقا أفريكا بسم الله مقعي وانا معي براين عبد الله يكا صوتا يسكول كا يستا أفريكا يسكول هذا سؤال في جواب تاين سكول ضيو وحرف كا D وصح ويدين تاور عينته أفر يتوان الله فر أفر يتوان سؤال واحد اللي هذا هاي تقع سومال الآن على منطقة جنوب الإفريقي B قرن الإفريقي C قرب الإفريقي D شمال الإفريقي بسم الله مقعي وبشرة محمد سعيد كسعوتا اسكوكا جيسكا أفريكا سؤال شوفتا تنسكوكا لحنا قرصا B قرن الإفريقي وصح ويدين تاور علنتي نمبر تضبا هالافر نمبر تضبا هالافر سؤال واحد لا هذا هاي إرجع مقالوين أفين غريسيا هان وا إرجع مقالوين أفين غريسيا هان وا سيتسانيس B سيتس C city D country weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa dugsiga bariga afrika bismillaah magacaygu waa seen faar caamir kana socda east africa school su-aasha jawaabteeda hadaan isku dayo waxay noqonaysaa biida oo ah cities biiha waa sax weydiinta warcelinteedu nambar sagaal waxay leedahay lidka ereyga haleelo waa lidka ereyga haleelo waa gaane b irmaan c timay d haleel bismillaah magacaygu cabdiqani waxaan maxamed ka socdaa dugsiga geeska afrika su-aasha jawaabteeda hadaan isku dayo waxay noqonaysaa بيدا بي وغلط ويدي تاول عنتي وغلط ويدي تاول عنتي توكسيغا باريغا افريكا فاسيال حسابا وحي اللي هذا هاي قاعدة لغو هيرو ساينكا ساين وحي لميتا هاي تيريس كولو قيبية شكا ساين وحي لميت بي sayn waxay la mid tahay shakaalka oo loo qaybiyo horjeeda c sayn waxay la mid tahay shakaalka oo loo qaybiyo deris d sayn waxay la mid tahay horjeeda loo qaybiyo shakaal weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa
dugsiga bariga Afrika. بسم الله magacaygu waxa Halima Cabdikariin dib kana socotay iskoolka East Africa dan su'aasha jawaabteeda iskoolka waa eeda hallo furaa waa qalad weydiinta warcelinteedu waa qalad weydiinta warcelinteedu waxa sida ay nagu dhamaaday 14 kii su'aalood ay nagu talagalay tartanka haddii lagu kala baxo 14 kaas su'aalood sidaasuu tartanku ku soo xirmayaa oo waxaynu sheegi doonaa cidda ay guusha raacday iyo cidda laga guuleystay haddii barbar la noqdo waxay inoo yaalaa su'aalo badan oo keeda marka waxaynu ka warsugnaaba waxa weeyaan guddida garsoorka total ahaan tartanka waxaa maanta 6 dhibcood ku guuleystay ama ku horumaray iskuulka Geeska Afrika halka dhigiisa oo East Africa uu ka keenay 4 dhibcood su'aalihii la wadiyay saas waxay guusha ku raacday maanta iskuulka Geeska Afrika waxaan leenahay hambalyo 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 aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan tartamayaasha iyo maamulayaasha labada iskuulba ardaydu dadaal aad u badan bay muujiyeen taasoo ay ka muuqatay xamaasad badan iyo dadaal badan allah ha ku anfaco cilmigooda markaasi muun baa dhacday iskuulka Geeska Afrika ee maamulayo waan hambaryayna maasha allah waxaan leenahay hambaryo hambaryo arday macalimiin dhammaantiyo maamul hanoo isku duwan hambaryayna guusha weysay waayo waxaan leenahay labada gacmood baa tiin oo garabtay ugu baatiin guushiinu waa guusheeda horan u sii sheegay sanadka 2012 markaan farxad weyn baynu tahay balse waxay ka dhigan tahay inaga iskuulkeena joogno oo dhexdiisa tartan ka dhacan karo marka insha allah u socda ardayda waxaa leeyahay ka socota bariga Afrika wadadaa sheegutiis fiican laakiin qolal nasiibka ayaa u hiiyay qolal nasiibka ayaa ka hiiyay marka iyaga waxaa leeyahay wadadaa sheegutiis waa mahadsantihiin runtii ardayda ay guusha raacday ee Geeska Afrikana runtii waan u hambalyeynayaa hambalyaan leeyahay ardayda kale ee dhigooda walaalahoodna waxaan leeyahay iyagana hambalyo labadaba waan u hambalyeynayaa hadii Ilaahay idmo marka ururka hagaana runtii waan u mahadnaqayaa waxay geysteen iyo barnaamijka quruxda badan la soo sameeyeen marka runtii aad baa u mahadsantiin jasaakumullahu khayr runtii tartan aad u xiisa badan oo aniga ka helay sidii Saudi baa ka dhacay labadii dugsiga tartamay labadaba waan bogaadinayaa dugsiga booliisina waan sii bogaadinayaa